مسؤولين كتر سن أيضا كقرن كجمهورية الصومالي لان أيا أمهد عليي وزير كعافمات كا دكتور حسن إسماعيل يوسف أو ديق تاكلو داوين إيو حول النول بقارسي أيضا كقرن كجمهورية الصومالي لان إيه باريقا دل كاكسوغان حنا مسؤولين تا أيضا كقرن كو أي كو أمانين وزير كعافمات كا سيدا جيسي نمد أو غوها حقر باحي أيضا كقرن كا أو قارسي داوين وقتيقي لو باحنا كو هابون كيستكالانا wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray ciidanka militaryga degmada Burco waxana ay mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka militaryga shir jaraa'id ku wada qabteen xafiiska wasaaradda caafimaadka ee magaalada Burco waxana mas'uuliyiinta hadalladoodi kamid ahaa wasiir ilaa agaasimaha ama isuduwe ilaa agaasimaha isbitaal ila shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nursing-ka waxa weeye sida hagar laanta ee ciidanka qaranka ay ugu soo gurmadeen waqtigii xaaladdu adkayd gurmadkaas oo gaadiid lahaa dhakhaatiir lahaa dawo lahaa maxay raahdaa ilaajiinta hore ay ku gaareen runtii waxa weeye waa waxaan la ilaawi karin mahadnaq aad u ballaaran waan u soo jeedinayaa loo sheegay baahda caafimaadka wasaaradda caafimaadka ugu horeeyay wasiirku isituyaasha laga soo bilaabo Laascaanood Aynabo iyo gobolka Togdheer oo ah ka ugu miisaanka badan referalka gudno ahaa major surgery-ga ugu badan lagu qabtay labadii dagaal ugu dambeeyay waxay sameeyeen oo la isticmaalay dhammaan resources-kooda oo dhan haddii tahay dawadii haddii tahay humankii iyo haddii ay tahay staffkii oo dhan iyo haddii tahay timekoogii oo dhan gobolka aad buu fudud ahaa gobol ahaan marka aad eegtay caafimaadkii both military and civilian marka tahay inaynu moralka ciidda kulansaan hoos inoga dhicin guushaasina ay usii weynaato inaynu aynaan dhibin effortkeena iyo hawsheena aynaan dhibin guud ahaan aad baan idinku mahadcelinayaa ciidanka iyo madaxdooda waxaan rajaynayaa in Burco of course waa neef centerkii Burco waa neef center waynu ka shaqeynaa hospitaalka sideen u isnoo tayeen lahayn ama shaqaale oo dheeraad haddii loo baahdo gaar ahaan surgery ama qalliinka inuu soo kordhino ama qaar ka mid ah lix booda joogan ama inta arrintaas ay taagan tahay waa inuu inaguna shishafar ku sameeyaa intan Burco uu dayayaan miisaanka ku dhicino iyo hospitaalka kaliya waa in dadkii kalena la qaybsadaan hospitaaladii kale iyo caafimaadkii baahdi caafimaadkii kale aad iyo aad baan hadda anaga xaggayga aniga wasiirka caafimaadkiina ah aad iyo aad baan shaqaalaha caafimaadka farmasiduwaha ilaa iyo ka jooga maxaa clean garaynaya ilaa dadkaas oo dhawaa wada qayb qaateen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadku inay kaalinta laga dooniyay waajibkeeda inay soo baxdo Maxamed Xuseen Star TV Hargeysa.